ciidamada amaanka gobolka Gedo ayaa sameeyay howlgal kala duwan oo ay ku xaqiijinayeen amaanka guud ee degan iyo tuulooyin hoostaga magaalada Garbaxaar iyo xarunta gobolka Gedo ee maamulka Jubaland. Ciidamada ayaa howlgalka waxay ku gaareen degan iyo tuulooyin saraakiisha ay sheegeen inay kala xirnaayeen, waxaana ay tilmaameen inay gaareen deganadaasi. Howlgalka iyo si gaar waxaa u sameeyay taliska guutada tobanaad qaybta 43aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran Enisa Garbaxaare, Gaashaan Nasir Warfaashi qadan far u leh taliyaha guutada tobanaad qaybta 43aad iyo warbaahinta ugu waramay. Howlgalka kadib waxaana uu sheegay inay sii wadayaan howlgallada inta ay ka xaqiijinayeen ammaanka guud ee deganada gobolka Gedo. Ka warbixinaynaa gobolka Gedo meelaha amniga sidii looga sugahayo iyo waajibyada ciidamadu ay haystaan oo ka howlgalahaya degmooyinka, ka samaynahaya sahamo iyo howlgallo gaagaaban. Hadda waxaanu ka howlgalnay eeriya Garbaxaarey oo maanta aan u baahnay howlgal. Howlgalkaas oo ahaa howlgal qorshaysan oo looga howlgalay meel aan ku maqlaynay argagixisooyinka iyo tuulooyin abaar iyo ay isugu dhammatay iyagoo dhuunta haysta. Tuulooyinkaasna hadda waanu soo marnay ilaa markii maaragtay hadda iyagii way carareen, markii informeshka heleen way carareen. Dadweynuhu baan ugu tagnay tuulooyinkii, tuulooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen tuulo la yiraha Gooradheer iyo tuulo la yiraha Doofaarey iyo tuulo la yiraahda Booco. Intaasa ciidanku wuxuu ku soo sameeyey howlgal galabnimo, iyagana hadda ciidankana si nabadu ku soo xarooday. Ayagana aaga isaga waa ka carareen, waa wax iska burcado. Marka ciidanku meesha ay maqlaanna waa u bannaynahayaan, markuu soo noqdana waa soo noqdana waa kusoo noqonhayaan. Marka dadka biyihiina waa ka dhacaya, baadkiina waa ka dhacaya, waxay u deynhayaan maal xoolihii markii abaar ka dhammaysay. Biyaha xataa dadka ay maaragtay loo geeyo waa ka dhacayaan, wixii cunto loo geeyana sidoo kale weeye. Xitaa islaamaha abaarta jooga oo mulaalcagay ka qaadaan. Marka dadweynaha dhibka haysta awgiis baan u adkaysan weynay. Sidaas darteedna waxaanu go'sannay inaan howlgallo joogto ah ku samayno meelaha ay joogaan oo ay dadka ku dhibahayaan. Howlgalkaasna hadda si fiican buu kusoo gabagaboobay, ciidanka nabad buu ku soo noqday. Ciidankaasoo ciidan gaar ah oo loogu talagalay gurma degdega inuu ka fuliyo meelihii ayagaa ku maqalno. Ciidankana isagoo nabad hadda soo xaroday. Waxaan meel kasta oon farahayaa ciidanka ka mid ah guutada tobnaad meelaha ay dadka ku dhibahayaan in markasta laga howlgalo, howlgallo kooban lagu sameeyo. Magaalada Garbaxaar iyo xarunta gobolka Gedo ayaa lagu waday inay ka dhacdo kuraasta ka mid a golaha shacabka ee lagu wado inay dhowaan ay ka qabsoonto magaalada Garbaxaar. Maxamed Wardheere Maxamed, warbaahinta City, gobolka Gedo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.